استرو هذا استرو اسمها انا الوصاره الى يا واي واي ورينا والله اوكي وصلتكم فينا يا وصلتكم فينا طب الريبان انا والموت كان اقل دين موت كيداي وصوكو فينا يا هلوي لو ما جرتينا ميش جوجا كلين هويتنا موسى مركا هادلي هلي دغسيل ما دريان انت ما تكو عصنيا وايه ونميهو كبداسو نيكا مركي غورسنيسي او لا جوجتي هورتا ايدو كو واخ ورا كما هين نيكا ما غورستاي ما صاحبكيدا حد واخ وي وا سوفرسنسا واخ ليدين صاحتنمو كغه دله كانو كان ور واخ ورا كما هيسان كبداس نيكاسو ما قبي او ما مسلم بو اها واخ وي ان ايب واخ لاغي يابا انو نيكاسو مسلمي او مركو دمعي انو غبدا عيبي انو ييري مسلم ماهي كودي waniga gabadhaas waxa weeye dhageysay ninkaas waa qabay ee cunugaana waxa loo bixiyay waxa weeye boqorkeena did baa la dhaha hadaba isaga fogaada waraa islaamaya ma maasanta goliso okay okay si bil madid ma sisid liban war liban liban marida islaamaya abdullahi duflo dhamaato islaamaya ilmaha yara boqorki boqor boqorkeena did noo islaamaya boqorkeena did baa loo dul madid oo ka fogow abtuma hada meega isku qamsanaa dul madid si libano horta abd allah iyo waxaan jeclaan lahay sawirka oo miiska labar sawirka ay taagan yihiin umadan u soo bandhiga dad hayso labadood ay taagan yihiin shaqo aan feeriye ina haya in kala hanka uga dadka doodayo oo murmayo in horta indhooda wax ku arkaan qofka aqal leh maskax leh fikir leh kan miya ha sawirkan maxay idin kaga muuqan karaa intiina wax garato gabar muslimad ah ee muslimad ah aniga soomaali malihi xataa ma u bannaanta nin ajnabi ah kristaan ah diinteeda iyo habdhaqankeeda la dirirsan iyo madabkeeda inaysan iskugu salooshu intay uga jirtaa inta wax garatan weydiiyaa anig middeed kale in kan waa hadlay abgaalo wiiri hawiye wiiri war horta hawiye hawiye qoor weyn waayo aqoon kooguma dhinno hay barnaamijkii aan laga qasin meeg sawiraha socda abdullahi oo weyn waan rabaa marka gabigeen kamerada ala wada damiye ol kamerada wada damiye mid guud horta soomaalinimada oo hadla oo waxaanu hadla xagga soomaalinimada qof xuni ma ahan qabiil horta qofka ugu daran lahay qofka iska deyn lahaa maanta kala ma xigno ayad keliya in runta loo sheego ayaa waajib nagu ah laba sanay la socotay oo been u sheegay waa muslim ahay iyo uga qaraabanay war laba sano adoo muslim ah qaalisa laba sano qof adiga kula nool inay daacad tahay qof muslim tahay inay sanaysid ku kala garan weysa taadar qof wax bartaa waa dhibaato لحل انا قيال اسكغا شاكين ما هورت ميديد كلي marka u soo jeesto er ninka hadda saniimka iska dhigay oo ku hadlay lama eray ayu ku dhiman tani kan hadda cadaan waay qurbay wax ku baratay qurbaa bal isku fahma dhaqaale fiican la siyaaso ma soo noqad soo hadalka noogu yeeri madow afrikaan ah etiopiyaan ah liito qadayo afkiisa urayo ayaa gursan jiray waana ogna asan gabay ku baxay waliba aan bax la yaqaan magaciis waaye halkaas tubaraac bay noqonaysaa yaan la daba kicin hadaladiisa aniga waan ku abdul abdullah war ku salaamayna inagu qabiil ka baa inuu ku cimba magaciis aan iskule waa ka bixi rabaa ma santa libaano libaano hal min soo gabagabay waxa sheegay abdullah waxa muhiim ah hadalka runta in la sheego ma gaana ana dadkan baba dhimba si libaan go hadliye dulmadiido wax yar iga qasay ma yaa aniga ma geeyo walaal ka dhisado aan dabeeyay ii kaag aha ku xigo mid kaleento oo trikii ku gumaysay jiray boqorkeenidid war boqorkeenidid ninkan anigu sida awr u daayay waay aan rarar baan ha manay rabo waaye aya dulmadiino alka baashay dagaal maga ahwiye maga abgal ayagu qaymaman ahayn miya maya ninkaan libaana ka horeeyo u tumaraacay ninka wallahi mid hadda ku soo dhigay waa ku soo laakin mar dambe hadaan maqlo wixii la qirnaayo wan waligay dadka u sheegaan aniga okay wallahi Ethiopian ki deficit gal ki deficit la tiray ta soo ko tumiya waaye ay ishaad ilmaada riyalo ihtiraama الياس اكس برح سودو
waaku ixtiraamaha dadan adiga ee anu gabadha wanka soo horjeeda runta fiican gabadha shakhsiyan ban dago soo horjeeda qabiilahan uguma soo horjeedo qabiilkeeda ma aqaan ciday tay ma aqaano laakiin imiga sawiro cusub la soo bandhigay gabadhi ba khamri bay cabaysaa gabadha inuu doodayna ba sawiro cusub imiga la soo bandhigay iyo goona yar sidato khamri cabaysu ninka soo bandhiga diinta islaamku ma khamri ma diinta islaamku ma bla soomaalidu ma ina khamri cabaan bay qorta wamaaya diinta islaamku miy qortay gabadha soomaaliyeed in yaacnihi iyadoo aan la guursan laba sanadood meel la degnaado maryaga gaaban loo xiro iyadaba diintii dalaga saaraba iyadaaba islaayd nin baa soo celinaysa iyadii diba la helay marka een barta aynu kaga hadalno qodobada aynu ka doodno aynu ka doodno war diinteena bay gabadhan ku ciyaartay dhaqankeena bay ku ciyaartay dadnimadeena ku ciyaartay wayna baabisay inaanu maxkamadda la istaagno weey maxkamadda in la istaagno ana war diinteedu dasaan maaha dhaqankaygu saan maaha hablahaygu waa habla goba hablahaygu waa habla sharaf leh keligeed dayan loo qaban halkaa baashayn marino halkaa baashayn marino balaadeeg wallahi imika sawiraa soo baxay abdullahi wuliid kumay soo gaari baan malayay iyadoo goono xiran oo khamri cabiisa iyadoo khamri hor yeelay gabadha leeyay waa waxay taa waxa laga sheegay noo hadalka noo dhimnay waxa noo dhimnay barnaagam soo yeeyay abdullahi wuliid soo gaarsiinaa gelmi waxa ka sheegayna si aan naag naag dhalayay ma gaar oo sheegayna waxaan gelmi daa dhomaan dadalka abdullahi marka qabiilka ayaa waxa inaar naga daa adna hadhow toole ceeb bay ku noqonaysaa wax loona yeeyay ninkii abdullahi ba gabadh qabiil u caayay oo ceeb u haas ha marka niyo ninka yar daadiisa marka raacay ninka yar wuxuu dhashay 2000 buu dhashay baale 2000 adeeg iyadana waxay dhalatay waxa weeye waa 92 way dhalatay waxay ka weyntay 8 sano ee ka weyntay iyadu daadeedu waa dhowr iyo 30 ina kula waa 20 jir marka gabadha dhowr iyo 30 ka ina ka yar 20 jir ee ka weyntaa way ka weyntay 13 sano ee ka weyntay dadka yar kayar weyn yar ciyaar ah ila yar ciyaar oo lagu soo ababiye weeye kaniisadaha naciibka islaamka iyo naciibka lagu soo koriyay dadka afrikaanka ama dadka ajnabiga hadeeg isaga yarka yar hadafkiisa mid buu ahaa wuxuu ahaa naciibkiisa inuu ka dhabeeyo gabadhaas inuu nolosha ka rido inuu khamri baro inuu hadhow toolo xitaa ilmaha uu ku caayo dowlaha ilmihii demaha yani dalmad xaalaba wabaladeeg ninkaasu mowqifkiisa dow ka dhabeeyay laakiin bal inaku hadayna Soomaalinahay barag iyo dumar waa bal mowqifkeena inaku hadayna ka dhameyno gabadhaana cidii qabiil ku caayaysa ama qabiil doodaysa waxa weeye dad bilaa sharaf weeye ayn ku doodno gabadhaas inay ina khiyaantay inaga ku dheena oo doodayno doodu jirtay oo dhan jirtay dad muslimaan doodooda Soomaalaan doodooda in islaamka hadda lagu xad gudbay islaamka qofka ku xad gudbay waa adiga qofka islaamka sharaftiisa ku ciyaaraya khamriga miiska la fadhiyay ina khayr cadaanka adduu soo dubay waa adiga qofka sharafta islaamka ku ciyaaray ee laba sanadood nilanku qabin carruurta u dhalay waa adiga weeyii hadeeg islaamkan aynu aaminsanahay iyadu waxay duacay ka raacday nin cadaana waxay ka raacday khamri waxay ka raacday haaraan ninkii deen kula soo xato arrinka deen deen barta aan marino weeyii laakiin qabiilkeeda aniga waxay galay ma jirto wallahi wabillahi watallahi sawirada hadda la soo bandhigay ee Soomaaliya gabadhaana dad u xignaan oo toob raaxay wallahi abdullahi oo inaad yar oo sidii inaad yar abdullahi oo dooda yeelato gabadha dadka aad ku xadinaysid 1 2 3 4 5 qofkii muudka ka soo baxo magaca Ilaahay qofkan siimo qofka la doqso baxo waturiya automatically weli ku soo ka jawaab soo weli Abdullah ma walaale aniga xiyaarta kala meesha saaran Abdullah iyo doodaadu markii ay bilaabanaysay dood nuxur la waakeed gabadha iyo ninka ha laga hadlabay ahay doodu laakiin markii gabadhii reerkeedii iyo dadkeedii iyo caarkeedii si walba loogu xad gudbay oo waliba rag jooga oo aan maqnayn ay gabadhii shakhsiyan u caayeen in iyagii wixii ay yiraahdeen oo kale la yiraahdo adiiday oo isku horgudubtay taas cadaaladda raaw aragnaa Abdullah iyo dhowr jeer baa waxa lagu weeciyay gabadhaas reer ahaan baad u ataagaysaa adiga reerka meesha aad ku soo xareysay oo xaafada kaliya ah
waxa rabaa inaan ku sheego gabadhaas waa gabar majeerteena wax allaale wax ay sameeyso cid taqaanid bay u tahay cid wax ka bedeli karta iyo cid wax u yeerin karta toona ma jirto laakiin ina adeero gacaliye hal hal nimba kula jooga rag meesha kula jooga dinos iyo liban oo wixii la ogeeyta ay ku hadlayeen ina adigu difaacid gardarna waragna iyaga wax isku oranaya subeyr marka uu nimanka ataago waxa ay ka hadlayaan waa gabar waxa ad difaacid markii la soo qaado oo rag atuurisid waa gabar ina adeer gacaliye hadii gabdhahaagu ay gabdhahayaga ka qiimo badan yihiin kuwayagu waa ka qiimo badan yihiin kuwaaga dooda ina adkaysatid baa la rabaa cabdulaahiyow hadii gabadhaan aad u haysatid waxa meesha saaran inay tahay nin inaad gacaliya waa gabar.